السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما اندى وذياشين شرفت له كحرا جنال كينا. بسم الله الرحمن الرحيم من محمد الرسول الله إلى هرقل عظيم الروم سلام على من اتبع الهدى أما بعد فإني أدعوك بدعوة الإسلام أسلم تسلم يؤتك الله أجرك مرتين وإن توليت فإن عليك إثم الأريسيين رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم أي فرين تان أقري بقر هرقلي أو مدح أم هقامي أم بقر أهارو مانكا waxayna farriintu u dhacaysay sidatan bismillaahi arraxmaani arraxiim farrin ka socota moxammed oo ah rasuulka alleh kuna socota hiraqle oo ah ruum boqorkooda nabadgelyo korkiisa ha ahaato qofkii hidaayada ama hanuunka raaca intaas kadib waxaan kugu yeerayaa in aad aqbasho dacwada islaamka soo islaam waad nabadgelaysaa wuxuuna alle ajarkaaga ku siinayaa laba jeer haddaad hanuunka iyo dacwada diiddo oo aad ka jeesatidna waxaa dushaada ahaanaya ariisiyiinta dembigooda haddaba waa kuwee ariisiyiinta uu nebiyullaahi muxamed salllahu calayhi wasallam ku dhex sheegay farriintiisa uu u diray ruum boqorkooda muxuuse nebigu calayhi assalaatu wassalaam hiraqle dusha uga saaray wixii ku dhacay dembigooda haddii uu amarka alle subxaanahu watacaalaa ka jeesto oo uusan islaamin waxaan muuqaalkan gudihiisa diiradda ku saari doonnaa mid ka mid ah su'aalaha ugu khatarsan ee lagu diiwaangeliyey taariikhda waxaan idiin soo gudbin doonaa qisada aariyoskii xakiimka ahaa qisada nasraanigii diiday in uu alleh subxaanahu watacaalaa u shariig yeelo balse ka hor inta aanan bilaabin fadland daawaday ha iloobin muuqaalka in aada lyke saarto haddii aad inagu cusub tahayna fadland ha iloobin jannalka inaad sabskribe saarato si aada inoo dhiiro geliso gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga qarnigii toddobaad ee milaadiga oo ku beegnayd casrigii dowladdii bizantiyiinta taasoo xilligeeda ku noolayd farxad iyo baraare iyo barwaaqo aada u fara badan oona ahayd xilligii imberatoorkii ku faanayay guushii aadka u ballaarnayd ee uu uga guulaystay dowladdii aadka u xoogga aad badnayd ee furus waxay ahayd guul aada u ballaaran oo aada u guux badan oo hiraqle ka dhigtay mid aada ugu weyn romaanka agtooda waxaana isku soo daba dhacayay fariimo aad u fara badan oo ay ka muuqatay khushuucid iyo isku dullayn iyo u jilib dhigashoba waxaana ka wada baqay dadka dhammaantooda wuxuuna ahaa mid farriintaas kayrkeeda ah weligiisa marnaba aanan filanin isla xilligaas qadiimiga ah ayaa waxaa jiri jiray dad beeralay ah oo dulmanayaal ahaa oo aada loo kadeeday kuwaasoo asalkooda uu ku laabanayay taa'ifo ama koox lagu magacaabayay ariisiyiinta kuwaasoo in badan oo ka mid ah ay ka lumeen dagaallo iyo xadgudubyo loo geystay awgooda waxayna sidaas ahaayeen ilaa laga soo gaaray sannadkii lix boqol iyo toddobiyo labaatankii milaadiga sanadkaas gudihiisa ayaa imbaratoriyaddii bariga waxaa soo gaartay farriin cajiib ah waxayna kusoo dhacday ruum ama romaanka ninkii ugu weynaa oo boqorkooda ahaa oo hiraqle la oran jiray waxay ahayd farriin abaatiradii ama hogaamiyaashii ruum aysan u baranin in ay qaabilaan farriin la mid ah oo looga soo diray dhulkii carabta waxaana fariintan u soo diray ashrafu khalqiillah nabiyullahi muxammed sa alay wam fariinta furfurashadeeda ama bilowgeeda wuxuu ahaa naxariis iyo salaan halka bartankeedana ay ku jirtay dacwo iyo karaamayn fariinta aakhirkeeduna waxay ahayd digniin loo diray haddaba yay ahayd kooxdan aanan la garanaynin oo uu nebigu sala allahu calayhi wasalam dembigooda kor saaray ruum boqorkooda maxayse ahayd qisadooda oo soo lalaabashadeedu ay hiraqle ku abuurtay cabsi xooggan balse su-aasha ugu muhiimsan ayaa waxay tahay waa kuma ninkii la odran jiray aariyos saddex boqol oo sannadood ka hor inta aysan shareecada islaamku kusoo degin sayidina moxamed sal allahu calayhi wasalam gaar ahaanna bartamihii qarnigii saddexaad ee miilaadiga kadib oo ku beegnayd sannadkii laba boqol iyo lix iyo kontonkii milaadiga ayaa waxaa dhashay şey ilmo yar oo loo bixiyey aariyos kaasoo ku dhashay magaalo la yiraahdo quriina oo ku taalla liibiya isagoona asalkiisu liibiyan ahaa wuxuu noqday wiil dhalinyaro ah oo zaahid ah oo leh caqli fekera iyo tawajuh diineed wuxuu bilowga da'diisii ama cimrigiisii dhexe u jihaystay oo uu aaday magaalada iskandariya oo ku taalla waddanka masar wuxuuna shareecadii nasraaniyada ka bartay madrasooyinkeedii lagu baranayay kuwoodii ugu waaweyna waxaana saameyn ku yeeshay fikerka wadaadkii la odran jiray oregon kaasoo ay saameyn ku lahayd fikraddii aflaatooniyadda intaas kadibna wuxuu ariyos u wareegay magaalada antokiya oo hadda ku taala waddanka turkiga kadibna wuxuu wax ka bartay magaaladaas madaariisteeda waxaana saamayn ku yeelatay fikraddii arastiyada taasoo uu ka bartay wadaadkii la odran jiray lukyaanos kaasoo aaminsanaa waxdaaniyada alleh subxaanahu watacaala ama in alleh uu mid yahay oo cid labaysa aysan jirin subxaanahu watacaalaa kadibna wuxuu bilaabay in uu u halgamo sidii uu ku baahin lahaa ama uu ku faafin lahaa fikradda towxiidka ama mid ahaanshaha alleh subxaanahu watacaala kadibna waxaa la bilaabay in kooxdan lagu naaneeso magaca lukyaaniyiinta intaas kadibna wuxuu ariyos ku laabtay magaalada iskandariya وحونا وداد وعديا كان كنيسة دهيدا وحونا نقدي متك كمد وداد دي اوغو عن سنا الزمن كاس قديه ايا وحانا سارد كفافتي كفاف تي اي ان الله ثالث ثلاثة أما عقيدتي أهيد إن أي جيران صدح إلى هيدود أو ألنا أو يهي متك صدحاد وحي الله سبحانه وتعالى وحداني يدي سأقي بين سدح قيبود أو كلا أه أبو إيو, كي سه إيو روح القدس تاسو سعد أخلاف سنيد وحي كسو أروري كتابك اللي إنجيل كأها bal waxay noqdeen kuwo aada uga fog kitaabkii allena intay taxriifiyeen ayay kalaamkiisii ama ereyadiisii ka bedbeddeleen boosaskoodii markaas buu hogaamiyihii kiniisadaha iskandariya oo lagu magacaabayay aleskandaros wuxuu bilaabay in uu faafiyo fikrad ka agdhawayd wathaniyadda oo tilmaamaysay in masiix calayhiassalaam oo ah nebiyullahi ciisa uu yahay wiilka alleh iyo ilaah buuxa oo ay u dhammaystiran tahay rabbinimadiisa xaasha lillah kadibna wuxuu wadaadkan la yidhaahdo arios muddo iyo sannado ku qaatay isagoo la dagaalamayay caqiidooyinkaas khaldan ee fasahaadka ah وحون سي أدق أولا أو الدقال لي ما أو شرك أها وحون أها مد هذا الكيسو أو فسيح أو بلا غدون أي أدار أو هذا الكرأة أو هبو لها هذا الكا wuxuuna zamankaas noqday ramsi ama astaan u taagan towxiidka wuxuuna dadka ugu yeerayay in ay ku laabtaan caqiidadii nasraaniyadda ee saxda ahayd taasoo ahayd in alle subxaanahu watacaala uu mid yahay oo cid labaysa aysan jirin iyo in alle uu yahay mid aanan la dhalin oo isaguna uusan waxba dhalin iyo in aysan jirin cid ama shay daatadiisa shirkou subxaanahu watacaala iyo in masiix uu yahay bashar makhluuq ah iyo addoon alleh subxaanahu wa tacaala wuxuuna ariyos caqiidadiisa ugu shaqeeyey oo ugu halgamay si aada u xamaasadaysan isagoo isticmaalayay asaaliib iyo habab cusub si uu u caddeeyo in yuusac uu yahay makhluuq iyo addoon alleh subxaanahu watacaala qof walba oo kalaamkiisa rumeeyana waxaa lagu magacaabayay ariyosiyi ama ariyosi waxayna qaar ka mid ah masiixiyiintu u arkeen in uu sindiiq yahay ama uu bidcoo la yahay oo uu iyaga naftoodana halis ku yahay waxay yidhaahdeen sidee buu ku odran karaa alle waa mid keliya oo masiixna waa addoon alleh kadibna askandariye hoggaamiyaheeda ayaa aariyos intuu darajadiisii uu ku lahaa kaniisadda ka xayuubiyey kadibna kiniisadiina ka eriyay markaas buu wuxuu aariyos la hadlay boqoradii aaminsanaa masiixiyaddii saxda ahayd wuxuuna u sheegay in askandariye hoggaamiyaheedu uu diinta ku samaynayo ficilo aada u halis badan kadibna waxaa bilowday loolan adag oo dhex maray kuwii muwaxidiinta ahaa ee towxiidka aaminsanaa iyo kuwii sheegayay in masiix uu ilaah yahay sannadku markuu ahaa saddex boqol iyo shan iyo labaatankii milaadiga waxaa magaalada la yiraahdo niiqiya oo xilligan hoos tagta waddanka turkiga ka dhacay shirkii iyo heshiiskii ahaa caqdu mujammac niiqiyaalibraami lbunuud kaasoo dadka loogu qasbayay in ay rumeeyaan shareecada masiixiyadda wuxuu amar ka yimid imberatoriyadda amiirkeeda kaasoo sheegaya in masiix uu ilaah yahay iyo in lagamamaarmaan ay tahay in dadka dhammaantoodu ay arrinkaas rumeeyaan oo hadday diidaanna la layn doono oo la dili doono haddaba waxaa muwaxidiinta horyaalla laba ikhtiyaar oo keliya kuwaasoo kale ah in ay aqbalaan oo ay caqiidadan baatilka ah rumeeyaan ama in ay geerida doortaan balse ariyos iyo laba ka mid ahaa saaxiibadiisa waxay diideen in ay saxiixaan heshiiskaasi kadibna waxay diidmadooda la aadeen januubu almaaniya ama koonfurta waddanka jarmalka كدبنا مركي او آريوس من فاه سوغا ما سن سنين بل سوحو هالكاس بي ان او كفا في عقيدة دي سحدا اهيد كاني سادا ايو امبراطوري وحي وحيقاتين عقيدة دي تثليث كاما سدّ حدا اله ايو ان اله متك سدّ حاد kadibna waxay aariyosiyiintii ku dhawaaqaysay waxdaaniyada alle subaxaanahu watacaalaa iskanderiye ka heleen taageero iyo garabo xoog badan kadibna waxaa suurto gashay in aariyos cafis loo fidiyo oo uu kusoo laabto baladkiisa balse nasiib darro waxaa dhacday in isla sanadkaas gudihiisa aariyos sa la sumeeyo oo laga takhalluso noloshiisa balse ariyo sumayntiisu ma aysan joojinin dacwada towxiidka bal imberatoorkii naftiisa ayaa caqiidadiisa rumeeyey oo la dagaalamay kuwii rumaysanaa tahliidka wuxuuna u gargaaray shareecadii nasraaniyadda ee saxda ahayd ee qiraysay alle subxaanahu watacaalaa waxdaaniyadiisa bilowgii sanadkii saddex boqol iyo sagaal iyo kontonkii milaadiyada waxay aariyosiyadii towxiidka ahayd degtay booska wathaniyadii romaanka wuxuuna mabda'ii aariyoosiga ahaa ee tawxiidka ahaa ku baahay shaam nawaaxigeeda iyo qeybaha waqooyi ee jasiiratlcarabiya balse nasiib darro kadib geeridii imberaatoorka waxaa mar kale soo laba kaclaysay oo soo laabatay imberatoriyaddii wasaniyadda waxaana ariyoosiyiinta u bilowday sannado qallafsan oo aada u adag oo ay dhedhamiyeen noocyada ugu daran ee cadaabka ama ciqaabta iyo xadgudubyo aad u fara badan waxaana la baabi'iyey dhammaan macaabidoodii ama masaajidoodii qiraysay diinta tawxiidka ama keli yeelida alleh subaxaanahu wa tacaala waxaana dembiile laga dhigay qof walba oo rumaysan aariyosiyadda iyo qof walba oo sheega in alleh uu mid yahay subxaanahu wa tacaala sannado ka bacdi waxaa la baabi'iyey dabaqadii aariyoosiyiinta waxaana laga xayuubiyey darajo walba oo ay ku dhex lahaayeen mujtamaca dhexdiisa ilaa ay ka wada mid noqdeen dabaqada fuqarada ah ee beeralayda ah ee dulman eelakadeeday waxaa ka baadiyoobay intii ka baadiyowday waxaana ka soo hartay intii ka soo hartay ilaa zamanku uu ka soo gaaray casrigii bilowgii islaamka wuxuuna nebigeena moxamed calayhi asalaatu wassalaam fariintiisa dhexdeeda ruom hoggaamiyaheeda ugu caddeeyey in dacwada islaamku ay tahay dacwaddii muwaxidiinta taasoo ay xusayeen dhammaan rusus اي انبياد اي صالحين تبا دجنين تاؤدرين وحي اهيد دجنين عد وحون كيري haddii aad diiddo oo aad ka jeesato in aad alle u hoggaansanto oo aad rumayso in alle subxaanahu watacaalaa uu mid yahay iyo in aniguna aan ahay rasuul alle subxaanahu watacaalaa xaggiisa ka yimid waxaa dushaada ahaan doona ariisiyiinta dembigooda ama kuwii muwaxidiinta ahaa dambigooda فالحمد لله على نعمه الاسلام وكفى بها نعمه اللهم ثبتنا على توحيدك وسنه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم حتى نلقاك اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار هذا والله تعالى اعلى واعلم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته